بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما هذا سبحانه وتعالى إلهي بكلي ما هذا. ما أنتقدنا وحي نص ما يعني وحوي إلى إنه أرين بنا لو تد علي أحد يهرب علي وما أنت ويك باب اللي تشوفه. أو ما كان استعد نسيد داي تليع إذا ما أو دتك آدي آد دتك رئيس مالنا. وكيشين إنو مدرسين في سومالان وعن كوهان إنو حمان تسكا قبرنو قف كسكا رالي قلينو إنو تسنو إنو عرين تاعد يادو حون نهي رالي قلين عد مدرسان وري سومالان أنو كومي چنو لين هاي رالي أهادا ديگان كي دكي دكينا ay ku socotay inkastoo mar arabka lagu dhufan laakiin waa la gariyay halka ku socotay de message ah halkaas inaynu nila raali ahaada waan ka xunahay taas inuu sameeyay marka aynu bayaan aan soo saarno intii naga gudboon aragtideena waxa bayaanka waxaan akhri doona Cabdullaahi Geeljire ayaan akhri doona intina ka soo qayb gashana أدي أد بقول مع سنتين أدي أد إنك سو وقت وقابنا عندنا وحن درين كا إنه قابنا ما نسيدينه ودرين جود ورئيسه ما لانه ملك سو تشو جاما إقبام وإنت ما أنت قادر تيمي أمكو قابنا يعني تعالوا بشارين يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الله نقر قرال كيسة سيان وهذا القفل بمر قادن أنا نوقف بدن هذا اللي نسوه ده حسن نهي waynu dadka lagu gudbinayno oo maal akhrigiisa anagu galaya waanu kumbatello dadka halkan fadhiya badidooda oo barna ay yihiin dadkaanu hadalka u jeedinaynay inta kale intii jeedinaysay inka labada dhinacba in matasha bismillaahir rahmaanir rahiim maanta way bishu tahay سبتمبر بشي سجالات كوديدي لبكون يسجالي طبعا هل كان وحن كسو قد بنينا باق يقويها انك السياسيين تا ايه وحقرت كرهير سومالي لان وكوة جهن حالة دا ديگان ندا بريق السناك سومالي لان وحي كون كنتي كون رسن تاي ولي لكو تاقن تاي وقران شاها يكو قان عدا اللو سيمن يهي ee dadka wada leh ee Ilaahay ku abuuray Soomaaliland waxay ku tanaaday oo ku taaba gashay nabada ay si wada jira u ilaashadaan uguna tacab galaan wixii nabada dhib ku yimaadana waxay u maareeyaan si niyad wanaag leh iyo wada jir Soomaaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhigeysato cabashooyinka ka yimaada hadba qayb ta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan oo inta Itaalkeeda ah si hagrasho la'aana ay uga falceliso xataa haddaanay wax badan ka qaban karin niyad wanaag ku qaabisho Soomaaliland waxay maraysaa meel ay tahay in horumarkeeda hadda uun dhulka qumaatiisu taagiya ilaahayna loogu mahadnaqo hareerahana laga joogsado oo kor loo sii hinjiyo arrimahaas oo dhammi waxay salka ku hayeen oo xididkooda waraabiya madax iyo dadweynahooda oo aan kala qoqobnayn kalana go'nayn oo iska warqaba tala wadaagna ah dalkana aan kala sheegan waxay ahaayeen dad waagii baryaba si aan ka daalis lahayn ku niyadsan inay duruuftooda iyo ta dalkooduba dhaami doonto tii shalay oo rajo ku noola haddaba waxaanu qabnaa oo aanu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimaha
iyo dhaqanka maamul maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa. Waxaanu tilmaamaynaa isla markaa annagoo ka galiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Tani ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mid a ciidankiisu uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Soomaaliland. Waa maamulka garowe ee Puntland kana mid noqdaan ciidankooda iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaar ah, sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Soomaaliland ee ku cad distoorkeeda, distoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaa joojisay qorshihii iyo dadaalkii 30 sano ku dhowaad la waday ee maamul fidinta iyo soo oodida xuduudaha qaranka ee bariga. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu arrintaa isagoo ummadda matala xaal ka siiyo ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaan kuwa loola jeeday ama loo fahmiyey loola jeeday hadalka sunta ahaa. Annaguna maanta annagoo fursadan ka faa'iidaysanayna oo magacyadayada ku hadlayna, waanu ka raali gelinaynaa arrintaa dadka aanu tilmaamay. Waxaanu leenahay wixii dhacay aad baanu uga xunnahay, waanaanu idinka raali gelinaynaa idinkana maqalkiin ka dhigala ee ka daboosha dhiga. Waxaanu soo jeedinaynaa in barnaamijka iyo qaab dhismeedka iyo habka loo maamulo ciidamo beelaadka la qarameeyo had iyo jeer ee ahaa xunruurta arrintan diilada keentay ee taliyuhu ku dhawaaqay in la beddelo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland in ciidamada noocaas si toos ah loogu daro oo loogu qarameeyo ciidamada qaranka ee rasmiga ah, oo ay la sad iyo safba noqdaan, oo aanay ahaanin qaar u dhexeeyo labeeba, oo aan beel lahayn qaran ahayn oo meel dhexe jooga sida ay xaaladdu imika ay tahay. Waxaanu si buuxda u taageersanahay shirka nabadaynta ee gogoshiisa fidisay beesha Habarjeelo ee ay u fidisay beesha Garxajis, shirkaas oo aan u aragno inuu dawo u yahay colaadaha ka soo noqnoqonaya gobolka Sanaag galbeedkiisa, isla markaana wax weyn ka tari kara deganaanshiyaha guud ee dalka. Waxaanu leenahay shirkaana waqtigiisii ha la qabto oo ha la bilaabo sida ugu dhaqsaabadan. Waxaanu uga digaynaa maamulka garowe ee Puntland inay arrimaha Soomaaliland faraha kala baxaan oo ay joojiyaan si aan daahis lahayn oo buuxda xasarada iyo xaalada burka joogtada ah ee ay ku hayaan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu si buuxda u taageersanahay difaaca xuduudaha qaranka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay mas-uulka ka tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.